wasaaradaha iyo wixii maxay gacanta ku hayaan ay ka adkaadaan kadibna dee wasaaradaha kale wixii kale xaquleeyii loo dhaadhiciyo si dhammaanba sida dastuurkan u dhigayo in maamulka maarata loo dhaadhiciyo ama adeegyada loo dhaweeyo bulshada reer Soomaaliya hoos loo dhaadhiciyo ayay dowladda hoosena hantaan ayaa loo baahan yahay. sidaa uu sheegay wasiir maarata agaasimaha waxbarashadu hawshan intaan soo wadnay imika labadaa wasaaradan u qaadanay baalad u qaadanay waqti badan runtii waxaasdaas intii majoritiga boqolkiiba waxa soo qaray 80 way ku guuleysteen inay wixii intii loo wareejiyanay inay hanteen oo ay hagaajiyeen. degmooyinkuna way isku waystama socdeen baadma qoraba oo beri hore marka loo baylada la qaatay 3 degmaa la qaatay 4 bay noqdeen 5 bay noqdeen ilaa 8 bay markaa gaadheen ama 8 degmaa iyo makaa imkaa hawshaasi ay ku dhaadhacday. waxaana qabaanu degmada degmooyinkuna ay inta badan ay la wareegeen maamulkii shaqaalaha hoosaadka ama waxbarashada ama caafimaadka halgaaba inuu wax ka dhimiyo wax yar kooma isla xaggaasi badda shaqaalaha hoosaad u tahay hargeysa u yar dambaysayo uguna iskuul badan uguna maarata rugaa caafimaad u badan iyagaa markaa u yar dambeeyo aan intaan dareemaya inay wada gaadhsiineen laakiin se degmooyinka inta badan burco iyo berbere iyo boorme gabil iyo inta badan way shaqaalaha hoosaadka way wada gaadheen. imika istabka labaad ama talaadaha labaad rabaa markay dee intaa hore ay ku guuleen ku guuleystaan kana adkaadaan inaan la dila raaciyo shaqaalihii kale ka sarreeyey ama xagga waxbarashada macalimiinta ahayd xagga caafimaadka ma dee ahayd nursinka iyo wixii primariga tacliinta maxayd caafimaadka asaasiga oo dhakhtarado kale iyo weli waxay ahaanayaan muddaysii haynaysaa dowladda dhexe laakiin se lagu wareejiyay inta caafimaadka asaasiga iyo waxbarashada asaasiga markaa halkaa meel wanaagsan baad soo dhigteen halkaa ka socoto adnaasanti.